ميت فضيان بسلام عليا سلام تسلمك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي وربنا ماشي إيمي يا لب أنت يا طلاق يا وحيابه عن قصو مبنك لي يا كارلا يا فرتو حال ما أتنا إلهي كسك وجدنا يا إفراح يتيم كدام ما أنت bandhigaan ay soo jeediyeen oo looga hadlayo wax weyn ay ku soo kordhinayaan waddankeena sababtoo ah waxa waaye waxaan xasuusnaa maalmaha taariikhiga ah maalmaha la qabanayo munaasabadaha oo kale meel weyn ayay gaarayaan dad badan oo ka soo qayb galayaan waqtiga waa ka mahadnaqaya waxaan se idin sheegayaa hal urur iyo laba urur iyo inayna ku filneyn arinta sababtoo ah dhaqan xun oo la bedelayo dhaqan wax dhaqan u ahaan jiray bedeliteeda way adag tahay waxay u baahan tahay waxyaabo badan in la maro sababtoo ah dadka qaar waxay aaminsan yihiin caado la gooyo caro allay leedahay waxa waaye inay fahamsaneen diiniyan dhibaatada iyo waxa ka imaanaya marka aniga waxaan ku talin lahaa anoon ku sii diyaaranaynin waa ognahay dhibaatooyinka markaan wax yar isxasuusino waa ogsoonnahay dhibaatada ay keenayso xibintan jariddeeda oo taranka markay bilaabanayso oo cunugta la jaraayo oo arateen dhibaatooyinka kasii dambeeya waa ogtihiin gudniin wadareedkao kale waa la digayaa sidii arooskii markaasaa waxaa laisu keenayaa boqolaal ama tira adiga labaatameeyaba ka dhig hal mindiya lagu waxaynaa waa ogtihiin cudurada adduunka maanta h i v-gi iyo sidee u faafinayso markay caafimaad la dhaho waan ogsoonnahay markay la guursado gabadh dhibkay kala kulmayso markay dhalayso waa ogtihii reydka maanta oo isku furanka waddankeena ka jiro maxaa sababaha isku furanka caafimaad ah waxaa sababaya gudniinkan fircooniga awa waxaa ogtihiin reydka dhimashada gabdhaha umuuraa dhibaatada maxaa sababa marka dhibaatooyinkiisa mid aan isu sheegayno maanta ma aha waxaan marka ku talin lahayn oo tala soo jeedin ah marka u horeysa horta in dowladda maadaama oo xeer ilaaliyihi nagala fadhiyo maadaama xildhibaanadii ay fadhiyaan weliba aan maanta sii arkaya inay fadhido gabadha xuquuqul insaanka u ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka xaawo horta aadaan ugu mahadnaqaya xaawo waayo munaasabadahan oo sida dhibaatada si fiican waa qof u daristo waana qof qiimeyso waana qof imaanta waxaa idinka codsan lahaa inaad u sabcisaan kuna dhiirigelisaan marka in sharciyada sida jinsiga oo kaleeto inay ku bushgarayso in sharciyad laga soo saaro f g m ka waayo waxaan hadduusan birabaalo been ma sheegaa bay dhahdaada alta juba maamaada birabaalo micnaha waxa haddii la qoro sharci lagu qoro hadda dadkaas sharciyaa lagu qaadi lahaa qoyskiiaa lagu qaadi lahaa gabadhaas yar wixii dilayaa lagu qaadi lahaa wixii suubiyey sharci horta awalan waxaan ku talinayaa in sharci laga soo saaro dowladda dadka nagala fadhiyo inay sharciga lagu dadaalo oo sharci in laga soo saaro iyo ciqaabtii la marin lahaa qofkaas nooma degsana ciqaabta ma ogi xeer ilaaliyaa nala joogaa saa noo sheegi doon laakiin sharci u degsan oo f g m ah oo maanta aan raaceyno inuusan jirin aan ogaayo oo sharciyad aan laga keeni laakiin jinsiga waa lagu horumaray haddaba wax weyn midda labaad in la jiheeyo dadka ku shaqaysto waa qofka qofkaa profession ka dhigtay annaga waa ku dadaalnay civil society haddaan nahay wax badanaan ka qabannay ifraax kow markay imaanaysa waddanka iyadoo gabar yar ah dadka ku dhiirigeliyaan ka mid ahay inay hore u sii wada resetka markay samaynaysa dadkii ugu horreeyay ay la kulantay ifraax ayaan ka mid ahay oo aan ku dhiirigeliyo ifraax iyo boqol ifraax inay noo soo baxaana waan jeclahay waayo mar kastana waxa waaye waan ku faanaa mararka qaarkood waan ku faanaa f g m-ka marka lasoo qaado zero tolerateka waxaan xasuustaa shir hadda ka hor ay ku qabatay jaziira in xeer ilaaliyaha uu nooga hor yimid waa isagana waa qof walaal oo waa noor fadhiya u yidhi zero hadhiina ee waxaad tidhaahay sunnada okay waa ogolnahay sunnadii annaga ma diidanin laakiin sunnada waxaa la yidhi siiye sheekhu weynaan waa lala fadhiyaa maanta aadaan u faraxsanaha maxaa dheh dad aad waxaan ugu soo halgamaya nala fadhiyo sheekh xerowna aadaa uga mahadnaqayaa waa sheekha inta badanna garab taagan
sababta waxa way war gabadhan inta la yiraahdo laga dhiijiyo ama hal la ursiyo bintida yaa yaqaan yaa agjoog yaa agjoog daktar ma agjooga ma wax micnaha annagu markuu marba hadday sunnad tahay waxaan aaminsanahay aniga dadka aaminsanaha qabaa in layska badaayo haddaan buuxi daruuriyaadka ahayd oo sharciga dhigaay la helayn ursiinta naftirkeeda in layskaba dhaafo dadka aaminsanaha marka taa waxa waaye wax badanaan iskaga soo qabannay xeerlaaliya waxaan jeclahay inuu asagana markaan soo jilcayo intii hore xoogaa u naga joojin doono insha allah waa mahadsantahay dunya